رمضان كريم صون مقبول دمان داودياشا دنيا 24 كو خران كوسو دواادا برامج كوبان وان وغا هادلي دونا ورال خريرا دينعه ودنكا ايثيوبيا قلب كان وحان سيغار او ايغي دونا رئيس وزراء ودنكا ايثيوبيا ابي احمد علي ايا وحا او سو ساري قرال مودو ان او اقبلي دورشده اما مغعابيستا فينكي هوري كوخدا تي بي ال اف غتا جوريدا لو دورتي مدحينها الدولة ديغانكا تكريغا كوميلغاركا مدوه لو سناو دقالا علوسي اي كسعودين دولة ديغانكا تكريغا وحا وضا هادل كي دعاي كدب هاوشو اهيد اما قرشو اها ان لسميو مدحوين دولة كوميلغارا او دولة ديغانكا تكريغا سوديسا سي اريمها وضا هادل لدي يو حابيه لوويشي لو انبقادو لوغان اللي حيو اريمها فقارياشا سياسة دا مسؤولينتي اي سيدا توسكا اسو صهور فريستان اما او دقالامين رزول زرابي احمد سيدا درتد ايا وحا لوغا قادي حلكي مدحويني هوري ديغان كا تكريغا ديبرسون قبرا مكايل واللبادي سنة دقال كو سعودي مدحوين اها انتي كو ريسين مدحوين اها لا ترتمي رزول زرابي احمد حلقي او رزول زراها كو قولي سنة اي حزبي اي بي ار دي اف اي هايين لبادي مسؤول ugu cuslaa ee xilkaasi ku tartamay laakiin Abiy Ahmed uu kaga guuleystay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali marar kala duwan ayuu ka hadlay arrimaha la xiriira kooxda TPLF iyo guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan waddanka Ethiopia waxa uu Ra'iisul Wasaaruhu muddadaasi doonayay in kooxda TPLF ama dawlad deegaanka Tigray uu la mid noqdo dawlad deegaanada kale ee waddanka Ethiopia laakiin kooxda TPLF oo qaadan lahayd 27 sano waddanka Ethiopia ay maamulayeen in si toos ah looga faramarojiyay si dib yar hadana xilkii shaqooyinkii iyo dhamaan siyaasadii waddanka Ethiopia ayay dagaalkaasi qaadeen iyaga oo u arka waxa kaliya ee ay sameyn karaan inay tahay in dawladda ay la dagaalamaan ama la aqbalo doonistooda midaas waxay keentay dagaalkii dhacay ee labada sano socday November 2022 ama 2020kii bishii November kuna eka ama ku dhamaaday 2023kii bishii November muddada inta leeg dagaal culus ayaa socday kaasi oo guud ahaan marka la fiiriyo saameyn ku yeeshay waddanka Ethiopia iyo arrimaha dhaqaalaha siyaasada iyo damaan dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha waddanka Ethiopia taasi waxay keentay in dawladdu ay garwaaqsato inay suurtagal noqon karin inay sii socoto arrimahaasi waana tay aqbaleen wada hadaladii dawladaha reer galbeedka ayaa arintaas iyada dhinacooda kaga jiray laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay maalmo ka hor shir ay isugu yimaadeen golaha fulinta ee kooxda TPLF sida ay baahisay warbaahinta deegaanada Tigrayga afkooda ku hadasha in loo doortay afayankii hore ee madaxweyne sidoo kale to taliye hore ee ciidamada militaryga waddanka Ethiopia haddana aha madaxa hawlgelinta ee ciidamada dawlad deegaanka Tigrayga xilliga ay dawladda Ethiopia la dagaalamayeen isna madaxweyne ku xigeen loo doortay madaxi ciidamada TDF ee dawlad deegaanka Tigraygana in loo doortay isna ku xigeen labaad marka halkaas ay noqonaysa laba taliyo oo dagaalkii si toos ah u hoggaaminayay kooxda TPLF ay kula jirtay dawladda federaalka iyo afayeenkii wax walba oo dhaca ka hadlayay in loo doortay madaxda hoggaaminaysa dawlad deegaanka Tigrayga muddo ku meel gaar ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia arintaas ma aqbali doona ayaa aad la isu weydiinayay sababtuna waxay ahayd dawladda federaalka waxay doonaysaa inay arintan iyadu saameyn toos ah ku yeelato waxana ay ka dhisto dawladdan si mas'uuliyiin ka socda xisbiga BB oo dawlad deegaanka Tigrayga ka soo jeeda ay qayb uga noqdaan dawladda cusub siyaasadeedana ay lug ugu yeelato dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia arintaasi ma aysan dhicin oo iyagoon cidna kala tashanin ayay maamulisteen kolkii maamulkaasi la dhisay waxaa la iswada weydiinayay dawladdu ma aqbali doonta ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia inta uusan ka hadlin arintan afayanka kooxda TPLF oo warbaahinta caalamka qaar ka mid ah la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay aqbashay doorashadiisa iyo inuu noqdo madaxweyne ku meel gaar warbaahin kala duwan oo reer galbeedka ka soo jeeda ayaa tabisay warbixinta noocaasi ah toddobaadkan hadda war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda TPLF
اما حزبك تي بي الف او دورتي مدحوينه افيان كي هوريتو جتاجو ريدا تاسي او لم يعنى ان دولد فدرالك ودن كيثو بيا اي اقبشي ان دورشاد جتاجو ريدا اي تاي ميد سحا انتا او سنصوب بحن قرال كان ريزو الوزارة بي احمد برنامج ان هل كان ادن كتب بني اما ادن كسو قد بني وحان ادن كشاقني ان وفتي بلاران او هقامين ايو وزيرك وزارة دا قاشان ديگه ودن كيثوبيا ودولة ديگان كتكريغا كسو جيدا نندالين يراو اقوين يهانا حزبيغا بي بي كاترسن ريزو الوزارة بي احمد رقي قدبا فايلاي اها مركي تكري ايو دولة ايثوبيا ودقال قد احمري ان او آدي او لو دري ساقيا وفتيغاس بلاران وفتيغان واحا لو دري واحا احايد ان بالقرشاها كوحدة تي بي الاف وحلقو اقادو دولة دونا فرين تيدا اي جارسيسو سيدا اي كو اقبالي كارتو قتاجو ريدا دورو شدي سانا اي واع عدايسو واحا اي دولة دو كربتا كوحدة تي بي الافنا لو عدايو مامل اسكو دفا او معارض ايو محافظ ماركا معارض اي محافظ لدو كوحدة تي بي الاف واحا جري قلو تكري اه او معارض كو اها قلداس كسو هرجيدي ابي احمد لسعوتي اما حزبيه كلي تبعها وان ابي لسعونين ان سامي غودا اي كهلان دولة ديغان كتغريغا مامل كعصب اي لغادي سي سيدو كلي تانا دولة دا فدرالكي مركز اي اقون سنكرتو كوحدة تي بي الاف يا مامل كايدي سات ارين تاس ايو غارتي وزير كغاشان ديگا يوفتيجي اوهو غامين اي فيز الوزارو هنا صوتا شدا او انتاد صوتا شتان ادينك او تغريغا اما دولة ديغان كي تكريغا دولة ديغان تكريغا دادكو انت بادو حيو ملايان ان تكريغ كليغي اي ديغان مد ديغان تكريغ كليغي واحد جرى قومي يدا كلاتو او يبونا كو جرى رزول زارة ابي احمد انو اقبالي رقي اقو عسلا دقال كي ولق لي كوخدة تي بي الف او تلياشي عيدا مدا اما تليه عيدا مدا تدس وردا مدحي هاو القلنتا ايو افيان كي كوخدة تي بي الف او مانتا مدحوين ايو كوحيغينا ايسو اها كوخدة تي بي الف oo hoggaankaas cusub dooratay waxay ka dhigan tahay in uu markii hore Abiy Ahmed ogaaday kooxda TPLF inuu meel saaray marka labaadna kooxda TPLF in ay aqbasho talada ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabihii uu dhiibay wasiirkiisa gaashaan dhiga iyaduna waxay muujinaysaa kooxda TPLF inayna ahayn TPLF tii la yaqeenay micyaha lahayd dadka qaar ba waxay leeyihiin hubkiiba waa laga wareeyay kooxda TPLF oo awood ba hadda ma leh laakiin waxa jira dad badan oo aaminsan wali kooxda TPLF in ay yihiin kuwa ugu awooda badan dhinaca dawladda marka la fiiriyo iyagu ay ka awood badan yihiin wax badanna wali uu kaydka ugu jiro laakiin xaaladaha nololeed iyo duruufaha iyo maciishada iyo waxyaabaha ku saabsan dhinaca arimaha bini'aadamtinimada ee ka jira deegaanadaas ayaan marna u suurto gelinayna inay dagaalka sii wadaan waxa kale oo todobaadkan aad ogeydeen in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia oo yimid Ethiopia uu sheegay in ay tacadiyo dagaal ka dhaceen halkaasii loona baahan yahay baaritaano madax banaan in lagu sameeyo baaritaanada hor dhicin ay muujinayaan in dambiyo dagaal ay ka dhaceen halkaas waxa kale oo aan halkan idin ku sheegaynaa kooxda TPLF sidaad la socoteen baarlamaanka waddanka Ethiopia maalinka shalayta ah waa kii fariistay ee ka saaray liiska argagixisada markii dagaalku uu bilowday dhowr biloodna uu socday waxaa lagu daray kooxda TPLF liiska argagixisada hantidooda dhan ayaa lala wareegay ee guriyo ay lahaayeen madaxda TPLF baa lala wareegay hantidii ay ku lahayn cid kasta oo taageerta xitaa hantideeda lala wareegay lacagihii bangiyada ugu jiray wixii oo dhan hadda liiskii waa laga saaray waxoodiina waa loo celinayaa waa mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskii la galay marka waxaad moodaa in qodob qodob loo tuurayo waxay aqbaleen dawladku meel gaar inay dhisaan oo markii horeeto ay diidanaayeen dawladdu marka liiska argagixisada oo iyaga lagu taakeenayay in laga saaro ilaa ay aqbalaan qodobkaas way ka baxeen waxaa soo socda hadda qodobo kale oo waaweyn oo iyagana la dhaqangelin doono waxaa hadda horyaalana dhinacyada waa dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyay qodobadaas qodobka hadda ugu muhiimsan ee haray waxa uu yahay in ciidamada TPLF ama kooxda TPLF guud ahaan lagu wareejiyo gobollada Raaya iyo Walkeyd oo deegaanka amxaaradu wali uu haysto maamulka deegaanka amxaaraduna uu leeyahay ma wareejinayno ciidanana ay geeyeen halkaas ay ku daabulayaan almaata dhufaysi adag ka sameysteen inkasta oo kooxda TPLF ay sheegtay in halkaas ay tacadiyo ka dhaceen oo dadka deegaanada ka soo jeeda la dhibaateynayo waxay doonayaan in ay deegaanka amxaaradu ka faa'iideystaan dhinacyadaas ama qoomiyadaha labadaasi gobol dego oo Tigray aan ahayn laakiin kooxda TPLF ba iyaduna waxay ciyaartay taatika cusub oo ah in afayeenkii kooxda oo Raaya ka soo jeeda
laga dhigayo madaxweynaha si uu deegaanka u soo xoreeyo wuxuu ku qasbanaanayaa gataajo riida deegaan kale oo uu kula gorgortami karo ama madaxweyne tikray ugu noqon karo malaha hadii uu san gobolkiisa ka soo celinin deegaanka amxaarada marka halkaasna waxa loo arkaa in ay culays iyo culad hor leh ka abuurmi doonto laakiin muhiimadu waxa ay tahay kooxda TPLF doorashadii ay doorteen afayeenka kooxdaasi in dawladdu aqbasho oo Abiy Ahmed uu aqbalay dhinaca kale tana ay ka baxeen liiska argagixisada tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay soo maqbool.